subscribe now and press the bell icon. Never miss an update. Hola Somali TV, subscribe please. Aniga waligey hooyaday kama agdhawaanin, sidoo kale gabdhaha badanaa waxaa waayo hooyadood dishoobin iyo wax walba la sameystaan, laakiin aniga aabbeya isoo koriyay. Haddaba 8 sano markaa jiray, aabbeya hooyaday way kala hareen, macnaha divorce qaateen, way isfureen. Anigana sababta ma aqaanin. Marka nolosheeda inta ugu badan aabbeya isoo koriyay, aabbeyna waa aabbaha ugu wanaagsan adduunka, inkastoo aad ay jeclaa, laakiin habeen habeenada ka mida asagoo shaqada ku maqan ayaa waxaa dhacday shil gaari inuu galo. Habeenkaasna uu soo daahay ma aqaan, cimiladan uu isbedeshay, roob xuna da'ay. Wallaahi aad baan uga xumahay, gaari kaloo speed ku socda aabbahay gaarigiisa ku dhuftay, meeshuuna ku dhintay. Haddaba waxaa dhacday anigana markaas 17 sano jiray, garsoorahan aaday markaasa wuxuu igu yiri hooyada waa inaan la noolaataan, fahmaysaa? Go'aankaas anigaa dhiibay. Hooyadayna 17 sano maana arkin, markaa arkana aad baan ugu farxay. Hooyadayna waxay noqotay qof aad u xun, sidoo kale gaariga taksiga markuu ikeena xataa salaan xataa way ii quuri weyday, alaabtan xataa way la qaadi weyday. Aniga yaab, waxaa isiri maxaa ka qaldan taloo mii nacday, bis anigana boorsadeydan soo qaatay, inkastay culays ahayd, gudahan la soo galay. Marka albaabkan uu balaqnaa, jaranjarada markii la saaraya aad u culus tahay, laakiin ugu dambeyn qolkeygan imaaday, aadan usoo daalo, waayo safar dheeran soo galay. Marka waxaa go'aansaday bal inaan iska nasto cabaar. Anigana markii dambe waxaa isdhahay hooyada albaabkeeda ku qaraacda ama iska dhaaftaa, laakiin waa hooyada macaan, way ku dhashay, waxba ka cabsan. Anigana waxaan go'aansaday albaabka inaan iska galo, anigoo badhanka u sii dhow oo laga furo. Waxaa maqlay jirq jirq, waa yaaba. Marka waxaa isdhahay talo, maxaa qalda? Hooyo, maxaa jira dee, maxaa waa shirriqdan yeerayso? Markaasay igu tiri, namaandho cadiya yaa ku yiri albaabka ii soo gal adoo soo qarqaraacan, waa edab daran tahay. Maya hooyo, dhib ma lahana, iga qalaydee, bis. Markaasa hooyadii markaa arkabo, sarirta waxay fadhiday dhinaca dhaxda ah, kadib gadaalay usii jeeday, timaheedana macnaha 17 sano saaluun mii aadin, mii hagaajin. Marka waxaan ku yiri, hooyo maxaa waaye doqonnimadaana si sameynaysa? Markaasay igu tiri, na waa edab daran tahay anoo hooyada masaa ila hadlaysa. Marka waxaan go'aansaday alaabteeda inaa inta u soo qaado. Haddaba markii dambe waxaaba arkabo ayadoo mas gacanta ku wadato. Marka waxaa dhahay maskaana muxuu ahaa? Johnny Boy ayaa la yiraahdaa maska. Xilligi waxaa la joogaa cashade, soo baxaan soo casheena. Anigana aad baan u cabsaday, hooyadii maxaa ka qaldan? Markaasay igu tiri, ma ujeedaa ninkan macnaha maskii ka wadaa, waa aad u fiican yahay, jiir yarna gacanta way ku waday, jiirkan markuu laqa maska aniga aada oo cabsaday. Ha, waxaan ku yiri marka waan soo noqonaa hooyo, balse excuse me hooyo, waa soo laabanaa. Markaasaan soo orday, waxaan aaday musqusha, waa soo matagay. Haddii wax kaloo aan sameeyo ma aqoonin. Midda kalena aada u xanuustay, hooyadiina xitir robastaratan, maxaa waa waxay sameynays? Hooyo, haddii ma arki karin ma siriisoo la cunaa, laakiin dhib mala anaan nadiifinaa. Naahe, waa iga tegaysaa, ma fahmaysaa? Alaabtaadana hadda xarayso, wixii ku dhala cuna. Hooyadeena aad ii caynaysay. Anigana waxaa isiri, qofkan lama u noolaan karti, aabbaha wax ku dhaama ma. Hooyadeena waxay igu tiri, naahe, dhaqanka aniga ma raacina, ma aabbaha ka raacday? Bis, maskiina meeshuu joogay, aniga cabsi. Hadde ugu dambeen qolkayga xataa imii tusin, saa u wareegana u wareegana. Markii dambe hal qolaa arkay, qolkan marka waxaa dhex yaala sarir oo dhammaatay, daahyadana weligood lama bedelin, armaajadana way jabsaneed, muraayadan way jabsaneed. Marka aniga waxaa isira, aniga unbaa qolkan dhisanaya, dhib ma la hagaajisanaya, habeena la gaaray, waa iska seexday. Marka hadda wasaqda dhexe habeennimo gaaja ay qabatay, markaasaa farinjeelkan furay ama talaagada wax waan ka waayey. Hooyadayna bizi dalbatay, xataa ima dhayso kaala casheeno, bis aniga waa yaaba. Marka ayadana badanaa waxa ma karin jirin, talaagadina waxaa ku jirtay ii sheegeen chocolate iyo half oo moosa, intaasaa cunay. Marka waxaa isiri, beri ilaahay gaarsiiyey, beriya alaab fiican soo iibsana.
haddaba abaar 12 saac markii ahayd anigoo isku hordo waxa dareemay wax culays oo sirta ila saaran wixiiina waa garan way si fiican xataa u seexan way kolba dhinaca u jeesta markaas ayaabay ilaan maskiyaaba ay saarnaa meeshii yab aniga dehooy maxaa ka khaldan maskaadan ma ceshatid adiga markaasay tirnaa maskigaada dilis baa siradii xumta kaasi dharbaa xabab igu siisay dhiiggaana iga imaaday aniga waxaan uma dulqaadan kari waa baxayaan fahmaysaa naa meela aadaysa male anaa ku dhalay ma qof kalaa ku dhalnaaya anaa hadal igu soo celinay miyaa markaasi isoo jiiday kaasi igu tir caawa waa dhimanaysaa abaatu igu sameeyey adaan kaa jaraa ilaa amarkiisa hooyaday markii dambe oo isoo riixday anigana derbiga madax ku dhufsaday waana meel la yiraahda basement ama stoorka wax la dhigto waxa mas ku jira haddaa aragto waa yaabay markaasaa qayliyay albaabkii aan soo qarqar anigana isla markii booliisa wacay markii imaadeen hooyaday waxaa la geeyay cusbitaalka kadib anigana waxaan aaday eedaday hadda wixii mas meesha ku jirana waxaa loo celiyey keemaha iyo meelahaas waana qiso xanuun badan oo igu dhacday asxaabi layga saara holax soomaali tv na subscribe dheh God, if I die, I'm a legend. When they lay me down to rest, I know I was always prepping. Oh my God, my God.